daawadayaasheenna dunida ciyaaraha tiyuub, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Poyan Karkaj, bartamaha derbiyada akademiyada La Masia ayay ka bilaabatay qisada magacaasi, muhiimaddiisu degdegay u kortay si uu afduubato dhammaan daawadayaasha idil. Da'ad u yar si loogu yeero naaneysta Messiga cusub, awooddiisa iyo xirfadiisu waxay ahayd iftiin saaxira bilowgiisi. Waxay maleeyeen cushaaqda Barca inuu yahay ninka riyada fog, laakiin dhammaan waxyaabahaasi waa ay rogmadeen oo ay dambeen weliba si fudud. Waa uu isku beddelay jawharad maraysa waddada haliyada ilaa iyo laacib kaliya oo aysan ogeyn in badan oo idinka idin ka mid ah halka uu ka ciyaarayo maanta. Kadib fashilkii isku dayadiisii badnaa si uu u soo nooleeyo waayihiisa, maxaa ku dhacay? Halkeese ayuu ka ciyaarayaa xilligan? Muuqaalkan waxaanu ku baran doonaa halka uu ku dambeeyo dhaxal sugihii Messi, oo aan ku ogaan doono qisada burburkii jawharadii La Masia, oo aan idinkugu soo turjumi doono xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina dunida ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Daawadahan u jecelnahayow, haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Poyan Karkaj, wiilka Isbaanishka ee nasabsada asalnimada Serbia, bilowgiisii waxay ahayd markii uu gaaray sannadkiisii sagaalaad. Waxa uu ku biiray akademiyadda soo saarta dahabka ee La Masia sannadkii 1999, halkaasi waxa uu ku soo muujiyey muhiimad iyo tayo cajiib ah. Waxa uu isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee daayarada ilaa iyo laga soo gaaro kooxda koowaad ee Barcelona sannadkii 2007. Boyan wuxuu ku raaxaysanayay muhiimad cajiiba iyo asluub qurux badan lagu daray xirfadiisa iyo gambiskiisa cajiibka ahayd iyo awooddiisa gool-dhalinayd. Rumaynta oo idil waxay ahayd gudaha guriga Catalonia in Barcelona ay heshay jawharad mustaqbal leh iyo laacibka ay suurtagal tahay in lagu tilmaamo dhaxal sugaha sharciga ee Bulga, Lionel Messi. Halkaasi ayay ka timid ku magacaabidda Messiga cusub. Waxaa kaaga filan inaad ogaatid rikoro loo diiwaangeliyey oo qusaysa laacibka oo tilmaamaya in laacibka ay u suuragashay inuu dhaliyo 898 gool. Tan iyo ku biiristiisii akademiyadda La Masia iyo Barcelona 1999, xitaa marka lagu soo daray kooxda labaad sannadkii 2006. Bandhigaasi cajiibka ee muuqday waxa uu ku dhammaaday dhammaad caadiya waa in loo soo dallacsiiyo wiilkan yar kooxda koowaad sannadkii 2007, waana waqti uu isaguba ka gudbin sannadkiisii 17-aad. Waxay timid ka qaybgalkiisii ugu horreeya horyaalka Spain ee Liga da'da 17-19 ka ahaan laacibkii ugu yaraa taariikhda Barcelona, kaasoo kulan liiga u ciyaara waqtigaasi isagu burburiyey rikoorkii loo diiwaangeliyey magaca ay waajib ahayd inuu maro waddadiisa, waana Argentineska Lionel Messi. Waayaha Poyan waxay u cararayeen si ka degdegsiimo badan sidii loogu talagalay laacibka lafsadiisa iyo caalamka isugu soo bandhigay qaab wanaagsan. Waxa uu burburiyey rikoorada qaarkood isagoo xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay dhaliya 12 gool, waana waxa ku riixay dhammaan dadku idil in magaciisa ay ku wada heesaan. Waxaana meesha ugu sarreysa ka soo galay Kamaruneeska Samuel Eto'o, markaasuu isagu ka yidhi, "Kani waa laacibka iscasilaad ii diri doona." Ilaa iyo halkan, wax waliba waxay ahaayeen si aan la heli karaynin. Waa waqtigu socdaba, dadku idil waxay sugayeen horumarka Boyan qaab weyn iyo sii wadidda bandhigiisa cajiibka. Wiilka akademiyadda La Masia wuxuu lafsadiisa iska dhex helay isbeddelkii ugu xumaa waayihiisa, waxa uuna waayay iftiinkii uu lahaa. Heerkiisuna waa u dhacay si lama filaan ah halka ay lumeen fursadihiisii ka qaybgalka. Halkaasina waxaa ka bilowday in badan oo su'aalaha
maxaa ku dhacay meesiga cusub ee Boyan? Lafsadiisa ayaa ka jawaabay sanadihii ugu dambeeyay waraysi uu siiyay jaradda The Guardian ee waddanka Britain, isagoo leh in laygu soo daro kooxda koowaad waxay ii ahayd lama filaan. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay waxaan fadhiyay meel u dhow halka dhalooyinka biyaha yaallaan ee qolka labiska bartamaha xidiga waaweyn sida Messi, Iniesta iyo Xavi. Waxaan dareemayay oon, laakiin uma istaagin inaan soo qaato dhalo biyaha maxaa yeelay waxaan ahaa mid cabsanaya oo dareemaya cadaadis daran. Marka waayahaaga uu ku bilowdo la barbardhigista Messi, maxaad sugaysaa inuu dhaco? Waxaan la kulmay cadaadis, waxay aasiibay, waxay ahaayeen xanuuno walwal oo aan joogsi lahayn. Waxa uu intaasi ku daray: waan diiday inaan ku biro yurihii 2008 sababa ku aadan mashaakilka walwalka, laakiin umuurta waan qarinay. Waxaan ku niri inaan u baxay fasax. Waxaan laga yeeray kulan saaxiibtinimo oo Faransa aanu ka hortagaynay wakhtigaasi. Waayaa siibay wareer iyo xaalad cabsiya. Wakhtigaasi waxaa la yiri inaan caloosha ka xanuunsanayo oo aan la kashifin waxa dhacay, maxaa yeelay kubadda cagta waa mid aan u iloobaynin si fudud umuurahaasi oo kale. Walwalka waxa uu saameynayaa shaqsi kasta, laakiin dariiqad ka duwan midka kale. Aniga xaggayga, waxaan dareemay madax wareer iyo inaan xanuunsanahay, taasina waxaan ula dhibaatoon jiray si joogta. Waxa uu intaasi ku daray: waxaan maray waqti cilaaj nafsi ah si aan u zuuliyo xayndaabka, waana joogtayay 4 bil. Dhammaadkii waxaan go'aansaday inaan iscasilo oo aan aadin yuuraha. Sidaasi ayay ku yimaadeen kelmadaha Boyan oo isagu ka hadlaya wixii ku dhacay. Inkastoo uu ku adadeegay kobcinta waayihiisa ilaa iyo heerkii uu ku haminayay, laakiin kuma guulaysan maalinna xadkii halkii ay ka filayeen kuwa ku xeernaa. Kadibna waxa uu ka fogaaday shaxda Barsa, weliba si joogta waxa uu go'aansaday inuu aado naadiga Roma, kadibna Milan, tijaabo aan marna noqon mid uu waafaqay joogitaankiisa kubadda Talyaaniga. Waxaana laacibka uu ka leeyahay Roma ilaa iyo Milan waxay ii arkeen inaan ahay Messiga cusub, taasina ima caawin. Messi waxa uu dhalinayaa 3 gool kulan kasta, haddii aan dhaliyo gool kaliya aniga maahi Messi. Xilciyareedkii 2014 wuxuu iibsasho kama dambaysa ugu laabtay naadiga Barcelona si ay u samayso amaah ay ugu direyso maalmo yar kadib naadiga Ajax, laakiin waxba iskama bedelin, waana uu sii waday laacibka mustawa xumadiisa. Xilciyareedkaasi kadib waxa uu wareegay naadiga Stoke si kama dambaysa si uu u sii wado musalsalka mustawihiisa ka sii daraya. Sannadkii 2017 waxaa amaah lagu siiyey naadiga Mainz ee waddankaasi Jarmalka, kadibna Deportivo Alaves ee dalka Spain, isku day naflacaariya si uu badbaadiyo waayihiisa. Laakiin hooska Messi waxa uu ahaa mid u ceyrsanaya meel kasta. Kuma guulaysan laacibka inuu soo ceysto xusuusihiisii quruxda badnayd ee Barcelona. Waqtiga kelmaddan aad maqlaysaan wuxuu ka tirsan yahay Boyan Krkić, kooxda Montreal Impact ee dalka Canada, isagoo heshiiskiisa uu ku egaa 30 December ee soo socota sannadkan 2020. Waxaana uu ku biiray xilciyareedkii hore heshiis wareegis xora kadib markii uu dhacay heshiiskiisa Stoke City. Waxa uu isku dhiibay qadarta, kana fogaaday qaaradda duqda kadib isku dayadiisii soo noolaynta waayihiisa aan lagu guulaysan. Waxay tahay dhammaad aan ahayn halkii laga filayay. Muhiimad ay ahayd inay qabsato wadda aan ahayn tii ay qabsatay. Haddaba daawade, marka aad maqashay qisadan maxaad ku soo xasuusanaysaa? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kala ah qaybta dadka waaweyn, qaybta carruurta, iyo guud ahaan qaybaha kale ee ardayda iskuulleyda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qaybta kaydinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri
iyo qaybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka waxa ku jiri doonta qaybta jimicsiga ee gymka hadii uu rabi raalli ka waxa ubaala inay ku noqon doonto wax kasta oo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha laybrariga ee Burco Library iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhamaystirka laybrarigan waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Soomaaliland goolkay doonaan baa ka soo jeedeen degmaday doonaan baa ka soo jeedeen inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisaayo magaalada Burco oo guddideedina qaar halkan joogaan anigoo ah chairman-kooda iyo ku hadlaya magacooda waxaan jecelahay dadweynaha reer Soomaaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka arrintaa inaan ugu taageertaan haddii ilaahay ka dhigo laabrariga Burcana annagoo cid ahaana $1,000 ku deeqina insha Allah ta'ala waxaan aragtay mashruuc uu dhowr qaybood kale leeyahay laakiin waxa soo dhana waxa weeye inuu ilmihii waliba ma aragtay oo Soomaaliland jooga particular region ka tog dheer uu iman karo meel uu wax ku barto uu buug ka helo buugta adduunka u casrisan haday noqoto diin iyo haday noqoto aqoon kale oo ma aragtay maadiyo ay kororsanayaanba in aad taageertaan oo aad xoogiina gelisaan waayo waa caasimadii ku xigeentii labaad caasim markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library guddideedu way joogaan gacanta ayay ku hayaan marka waxaan idinku codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh u taageertaan library maqallo ama maktabad maqallo waa meesha naftana lagu kobciyo caqligana lagu dabiibo oo naftu caloosha dhuunta u baahan tahay dawana caqligu u baahan yahay cilmigu marka iyo xaqrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga Burco magaaladii aan macallimada ka ahaa iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray marna macallimad ka ahaa in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo buugaagta ilmigu sidoo kale wixii tabarucaada waxay ku soo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda daawadahaanu jecelnahayo haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tiyuub fadlan furo gambaleelka digniinta re haddii uusan kugu furnayn waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin